الله أكبر الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قلبت هالكان ولغو سو بندغي عيدن معوسلي اه يهوب اد وفر بدن مسؤولين تا سياسيين تا كسو جيدا باشا سره يا قبيل كا ديغانا دانتغا وحي هالكان كسو بندغان هوب كاسي ويغو تلقالين ان اغا غيب غاتان حرين تا وجيغان كوباد لما يستير كيدا اما دحوينو علاميي madaxweynaha federaalku uu halkaasi uu goobjoog ku yahay anagoo saraakiishii qaranka ah oo furimaha dagaalka ka nimid waxaan diyaar u nahay oo aan goobtan maanta aan ciidankaani aan kuula wareegney inaan ka xayno insha Allah taala operation kuna uu ka bilaaban doono gobolka midug ila iyo Soomaaliya ama meesha liyaado galmudug inta yartaa oo ka hartay waa dhameystirkeeda ay diyaar u yihiin waa ciidan xaqiiq ahaan hubkoodu uu dhameystiran yahay tayadoodu uu dhameystiran yahay ciidanka maanta meeshan lagu soo bandhigay goob sanawaadkii hore waxa la dhigi jiray asaaru ahlu sunna waa la yaqaanay waa ciidamadii ka xoreeyay wadankan shabaab hadeertaana waa ansaaru ummatu Soomaal oo ummada Soomaaliyo dhan ay wax u diyaarsan yihiin inay ka xoreeyaan waa diyaar maanta shilkayaashaasi waa shilkayaashii ugu dambeeyay ee Ceelbuur gaariga shilkaha ay wuxuu ahaa gaariga shilkaha waa la yaqaanaa galmudug waa laga yaqaanaa waa gaariga ugu dambeeyay gaari ka soo baxay Ceelbuur kuwa labaad iyo saddexaad lagu soo kordhiyay waxayna diyaar u yihiin mudug iyo galgaduud inay ka sifeeyaan shabaabka meeshaan maanta ciidanka anaga ka saraakiil ahaan aan soo gaarnay beeshaan siyaasiyiinteedii saraakiisheedii cuqaasheedii dhalinyaradeedii maamulaadkeedii degmada ay ku midaysan yihiin oo ay halkan ku soo bandhigeen ay naguna wareejiyeen waxaan diyaar u nahay 24 saac soo socda inaan gulufka uga qayb qaadano hal gaari oo haraya hima jiro waa gaadiid la soo shawlgareeyay inta meesha maanta taagan ma aan hubkii qabiilka oo dhan waa intii loogu talagalay inay ka qayb qaadato operationka howlgalka ay ugu talagaleen siyaasiyiintoodii baa hor kacaya odayaashoodii baa hor kacaya dhalinyaradii socota hal qof oo kamid ah ama nin yar ma ahan inaan ku soo dhaawacmin ama aan ka soo qayb qaadan ma jiro maantana mar labaad bay diyaar u yihiin arrintu markay dhabta noqoto oo xaqiiqadu ay gaarto nin rag ah kama haro maanta aad aan u bogaadinaynaa siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta iyo odayaasha dhaqanka iyo dhalinyaradii macwiisleyda oo halkaas maanta ay ku soo bandhigeen boqolkiiba boqol sanatarada iyo xildhibaanada iyo gudoomiyaasha iyo la taliyaha madaxweynaha isagu joogay aad aan ugu mahadcelinaynaa haddaan saraakiilnay aad aan ugu faraxsanahay runtii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan hoggaaminaynay ciidamada deegaanka oo ka garab dirirahaya oo mayal adag oo diyaar u ah dhowr boqol oo kiilomitir inay deegaankooda inta ka safraan ay xoreeyaan deegaankooda xoreystaan aad aan ugu soo dhoweynaynaa waana mahadsantii Bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar hadaba macaamil ku shuban nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo konton fariin qoraale ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo konton fariin qoraale sidoo kale macaamil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/4 gees airtime xidig 200 gees reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo